حلبنا ذا قاركود أو كل بني نعوف السفدين أي دورها عشورتها مرنا لها وانا أقولنا عشورتها مرنا لها ما هي عشوريا القادم هرتين دي واحد سوا فتيان بهد بعشر بوركس بورك أنت كده بحان دو دو واحد يان عشور القادم يان عشور القادم نوى الدولة دي شقيني وحن ربعين هنسيكو بنو جوابه فرنسا ياش حكومة ده سيدا قلدن دو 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 دي هل كان نك الشيء قاركم ده إن ديدنا هاي عنشور بحنتا شرعي عنشورتا إن لا بحية عنشورتا شرعي قرار كي حكومة ده أي جارتين إن لي راد ما أنت برلمان إنه حلمان أنت زوج تاجو جرادو حكومة ده قوان ما قادن كرتو قرار ما صار كرتو حقا وافول حمو وحفي عن ما الوحى لجاه لا يا ما ها سياسة وحى لجاه لا يا و وعنشور للي وحي كوا جبت الشعب كا سيدي ugu waajibtay iyo yaqaabkii ugu waajibtay uu ayaa laga hadlayaa maaha wax xusay siyaasad waxaana muuqata runtii in laba daraf loo kala fadhiyo wasiirada saaxiibada iyo marna xilibaanka ah waxa la moodo dood inay u muuqato dood farx gelinaysa xukuumadda sax ma ahan inaan sameeyno waxyaabaha qaab qof walba dantiisa inuu fiiriyo tiisa shakhsiyadeed kii mucaaradan mucaaradnimadiisa inuu maxal lahayay oo kula gabado shacabka Soomaaliyeed midka muhaafidna muhaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyada iyo baahidooda iyo waxa ay yagaa qabaan anaka aan dhahno qofna dhaho arrimo siyaasadeed ku dhex jiro qofna dhaho maxaa la dawladda waxaas ma sameeyayse sax ma aha doodan waxaan lahaa mudana gudoomiye runtii dhowr maalmood badan bay qaadatay doodi ashuurtana in la qaado haddana waa la qaadayo socota ashuurta si fiican uga socota dadkuna waa ka raali ganacsatada Soomaaliyeedna waa ka raali oo cashuurta way bixinayaan marka doodo kale oo baarlamaanka iyo shaqooyin kale oo baarlamaanku qabanayo ha looga sii wareego oo waxbayaan waqti kale la inaga sii luminin xildhibaano saaxiibadeena ay ku sheegaan doodan inay tahay dood la soo siyaasadeeyey ama ay u arkaan in la diiday cashuurta la bixiyo qof walba muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay gaar uu maaha meel gaar ah ama gobol gaar ah gaar kuma ahan wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto dawladduna dalkan ay mas'uul ka tahay xilbanaanada hortii in dal aanta wax ku taageeray oo dawladda isaga tacabtumaaya oo xilbanaanada kala jacayfaynaaya hortii taas ogaada dawladnimadu waxay ku qurux badan tahay check and balance baan nahay inaga hay'addii dawladnimada qurxin lahayd oo ilaalin lahayd oo dawladda wixii ka khaldama ama wixii ay seegto ama wixii dhinaca ay ka ilduufto annaga horti la karaa inaan saxno wadada saxda ku toosino cid marka halka saacabinaysay oo lahayd cashuur qeylinayso lahayd cashuur baa qow ay kala sameeynaaya xildhibaano mucaarado noocana weeye horti ogaada dawladnimada qurxeed waa tan weyn taas ogaada xildhibaano taasan u sheegaya marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadii la siyaasadeeyay maahan in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeeyay maahan dawladdii go'aanka ay gaartay la siyaasadeeyay maahan tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado warkeeda rabaa in meel la saaro waxaad u malaysaa dadka qaarkood ay xildhibaano inay ka warwareeganayaan mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta tuubooyinkaas in lasoo xiraan rabnaa saaxiibada halkan ii ka hadlayay xildhibaanada qaarkood oo kol bani nacuu falsafadeyn ay doodaha cashuurta marna lahaa waan ogolnay cashuurta marna lahaa maya cashuuryaan la qaadin horta inay dee waxay iswaafajiyaan baa heeday bahasha boorkis boorka inta ka dhexbaxaan dowdoodu waxay heedyaan cashuur la qaadin yaan cashuur la qaadinna waa iyo dowladii shaqaynay marka qodobka horta cashuuraadku waa laga maarmaan waa waajib xeerar iyo qawaaniin sheegaya intaba way jiraan oo hadday tahay xeerarkii ugu dambeeyay ee waqtigii dawladdii dhexe barisamaadkii oo ka hadlayay habka cashuuraha waxaa kaloo jira dastuuriyan qodobo ka hadlaya arrimaha cashuurta marka intaasoo dhan marka lagu soo dhawaado xeerarkaas haddana xeerar kala bedelin kooyun baa shaqaynaya marka dhammaan haddii la xaliyo cabashooyinkii oo wasaaradda ay khusaysay la fariisteen oo tii mashaakilka bajaajka ay hayday ka cabanayeen la fariistay barakaatu mudanyaal marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanadii sharafta lahaa ee keenay mowduucan ama soo jeedintan aan hadda ka doodayno si la madax xildhibaanadii ugu horreeyay ugu mahad celiyeen
sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo canshuur bixiyaashii ka dhiidhiyey bixinta lacagta sharci darrada ah. Waxaan leeyahay waxaan nahay garabkiina si aad u heshaan cadaalad iyo fursad isku mida oo loo siman yahay. Inta aan doodayda cabashada muwaadiniinta ay qabaan oo la xiriirta arrinta canshuurta iibka ee faadka loo yaqaano iyo cidda iskale go'aaminteeda tariifada iyo daqla ururinta aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan si kooban ugu jawaabo fariinsadayaasha xukuumadda ee sida qaldan doodooda u dhigay, halkanna ka sheegay qaar ka mid ah inaan diidannahay in la bixiyo canshuurta sharciga. Mudanayaal, canshuurta ma aha oo keliya kaalmo muwaadinku siiyo dowladdiisa si uu kaalin uga geysto adeegyada aasaasiga ee bulshadii u baahan yihiin iyo kobaca dhaqaalaha dalka, ee sidoo kale canshuurtu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah heshiiska bulsho ee muwaadiniinta iyo dhaqaalaha ka dhexeeya. Sharci iyo xeerar lagu heshiiyey ayaa lagu go'aamiyaa, lagu qaadaa, lagu xareeyaa, laguna bixiyaa. Taana waaye midda cabashada ay ka jirto. Mudanayaal, ma jirto muwaadin Soomaaliyeed oo diidan bixinta canshuurta sharciga. Aan ku celiyo, ma jirto muwaadin Soomaaliyeed oo diidan canshuurta sharciga ah ee ku waajibtay. Canshuurtu waa wax aan laga fursan karin. Waxaan rabaa inaan xuso sanadkii 1789 waxaa jiray orah caan ah oo Benjamin Franklin qoraa iyo siyaasi Mareykan ah uu sheegay maruu ka hadlayay nidaamka canshuuraha dalkiisa. Waxa uu yidhi, laba shay oo keliya ayaa dunidan la hubaa inaan laga fursan karin, waana geeri iyo canshuur. Annada waa salaamantii nadikane. Doodan canshuuraha mudan gudoomiye mudday socotaa maalmaha in laga doodaayna waa muhiim dalkan cabashada shacabka. Cabashadii shacabka dowladdu way ka jawaabtay, madaxweynihii dalka ugu sarreeyaana ka hadlay, faahfaahiyey, wasiirka maaliyadda faahfaahiyey, go'aanaha ka soo baxay shaqooyinka hoose, wasaaradda gaadiidka iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sidaas darteed, marka xildhibaanada saaxiibaday ah in canshuurtii go'aamadii ugu dambeeyey xukuumadda ay qaraar ka soo saartay in weli la sii siyaasadeeyana waa laga fiican yahay. Dadka shacabka halkan aan ku matalnaa in xuquuqdooda iyo danahooda laga doodana waa muhiim, laakiin in siyaasad loo wareejiyahay waa laga fiican yahay. Sida dhalinyarada ayaan dhaweytay ka qeyliyey magaalada Muqdisho bannaanbaxyada sameeyey, waa looga jawaabay baahiyaadkii iyo waxay ka cabanayeen. Marka mooshinka halkan la keenay oo ay ahayd in looga doodo cabashada dadka maaha si kala doodii loo dhigay, korsaar ay ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuurta in la bixiyo, dadku maysan diidanin. Cabashaa jirto, dowladdii aysan diidin dhaliisha loo soo jeedinayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo dhaho maxaa la dhahayay waxba ma jiraan yaanan la dhihin. Waxaa codsanayaa xildhibaanada sharafteed inta fadhiyo, dhammaanteena waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda aan kula xisaabtanno aan dhahno, dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa intaynu ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey, kadib digital system la sameeyey, way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Laakiin waxaa jiro cabashaa jirto, cabashada ma ahan mid dowladda maxaa la dhahay lagu mucaaradayo, waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinayo ma ahane lacag dheeraada jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraada oo ah dekada 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo bakaara ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado.
marka intaas waxa waay cabashada shacabka ay qabaan ma diidana shacabka Soomaaliyeed inay anshuur bixiyaan anakana ma diidi karno in anshuur la bixiyo waajib waxa waay in anshuurta dhamaanteen aan bixino anshuur la'aan lama noolaan karo dawladna ma socon karto marka yaana la dhihin hadii wax la sheego mucaarada la yahay yaana la dhihin hadii wax la sheego muxaafada la yahay muxaafadna ma ahan mucaaradna ma ahan shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban dhibana waaye maalin walba ganacsataana soo wacdo waxay ka cabanayaan waxaan rabnaa dawladda inay ka dabagasho ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan annakana shaqadeena obsertis waay inaan naqno dadkii samayn lahaa evaluationka waxa meesha ka jira ogaan lahaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan aan dibli aan intaa u dhexgalno aan ogaano aan dabagalno aan la isoo istaagno baarlamaanka aan sheegno waxa jiro aan kula xisaabtano guddiyada aan kula xisaabtano wasiirada ka shaqaynaya maxaa la dhahayay laamaha qaaska sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maxaa la dhahayay gaadiidka oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay taas ay tahay waxaa codsanaynaa xildhibaanada si dibli inay brogaraamkaas ay u dabagalaan dawladdana waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la dhahayay ay u samayso shacabka Soomaaliyeed inay u dhimriso dhibaatada iyo probleemka jiro ay ogaato maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomihii gobolka Baraadir ay ka hadleen in baahidooda maxaa la dhahay wax badan la daboolay wixii dhimana la dabagalaayo waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas